قليبان تعسيه أدرينا إيه قف صدق كان وركي وقال جوجو أيه نسمع سو إيه بالرغم غير دولة الصومالية وهم بليننا أو حكم كحق أهرده ما حسن دورة لك تعسيه وان كان قدومة محكمة دهرت اسمه في ما في لين محكمة ما أنت إن لو كلا كعدون أو ما إنك على شكوك صن قنا ما في لين ما إنك كل واحد عن شكوك قنا أما عن سوق الواحد هاد شكل بلوسي إن لشكوك طرو أنا جو آه هذا نينك اللي يراه ده سيد عالم علي داود هلدي سأنا جو آه وحان هل كان شركة جرائد وجو قبناي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبت الغالي وحذير الجنة دوك عفوا ما تقول ما نجي نتم مقال كسر النبض أكو داو دون تارو قرين بأبليت كان لسوا سكراب سر سوكر مقال كان لاجري هيت كم تجا مقال كان وحكي لي هات اللي يعب كلين نوع كوية مقال كأكو في ردنا وركي قدام بي أنت سيد علي أو وركو سوكر داي وقدام بنتي فمل كيسي أو ديبي أو جولادن الدل كسيد علي وقف في ردنا الأبان سيد علي هدبو جرب ما هستو أو خوف كي قدام بي إيه الكيس أيوها أو كده حكينا السوشيال ميديا او قدام بنتي اخبار حكم قدير كاه وحان لو دقاق دونا حكم كيسا فوليتان كيسا سيد علي سا اغنى مالمي اغوري وحا دافعي او سوشي ميديا كدافعي اهل كيسا كواسي او دافعوها حدسا او دياش قبير كيسا واقوان شري قبتين وحينا دهن وحكستي دولدو قام بسو اينو قادنين يعني وحي اركين ان سيد علي وحا لغوست سحتاي استمركاس سيد علي سوحبه اترينين ان بان ايبو قاندو لغو دافع sidoo kale farxi ka weer ayaa la daatay commentii kadib markii la dhahay waa qaldantahay sida Cali Arintis maxaa ku dhaxay kadib markii ay raadeen tacsi hor dhaca ayaa u sii dirayaa qaleeban tacsi u dirayna iga qabsada kana warkayga waa kala googooyay Soomaaso iyo darrama qaan dawladda Soomaaliyeena waa hanbaliyeena oo xukunka xaq ah riday beesha shiqalna waa hanbaliyeena oo xaq gabadhooda ka harin oo komitiday hanbaliyan leenahay بيشا سليمان نوحان لنا هاي تعشين أدرينا سيد حركة عادية سيد توسا حركة عادية سيد توسا تعشين أدرينا وحان لنا هاي ويل كينا ويل كينا صبر إيمان الله نيجسي ويل ماشا مجوغة بحل باجوغة بحل كينا وعنو جيسي حاس كي سبا عناي صبر إيمان الله نيجسي يو متكالو كاقير بضانا الله نيجو بدلو وذيك إيقو يبكا بضنا أو شيخ شيخ أكا kula hajaan sana la siwiir kanaagan ku dareeyna cunugo dhala duugayno uga tagaarmay Saleeman xumaantooda ii qabdarado nin cunugiisa cunay oo gubay ee u jeedaan calaashu is ku dhax gubay ee waxaan maan cunug kala adoonkayna uga reeban cunugiisa uu cunay oo la qeyb cunuga miskeenka xitaa oo laga dhalaa tan kaliya tan naagta la jiifanayso isku dhardhigayso naagtiisu gubayaa way ma jirto soo marka faqaldintiin baamusa marka saleemaano waniga tacsiinina mooryankaas tuuga ah oo gacan ku dhiglaha oo cunugiisi ee gabadha oo dilaba laga oofinay xaqeeda shiiqaale hanbaliyo waligiin xaqiina ka harina dawladda Soomaaliya hanbaliyo hadaan cadaaladda anagu ogolaanna anagu milyoon oo laandheero oo wax madaxweynaha adeerkay yahay bari cadaalad ma helaa hadaan maanta cadaalad qof ku jiifto qof cadaaladii sadan maanta ku jiifto oo suusuurooda aniga oo madaxweynaha fimile ah oo qaraabo dhownahay oo inta abgaalad kala tagna boqol fulanahay bari cadaalada oo baahan laandheernimada cadaalad iba siinayso marka waa inaad ma taqaanaa taagartaan waa in la dilo ninkaas waa in la toogto shiiqaal haday rabaan ayaga hadaystaano ama ay hadishaan ayaga u taala laakiin in laga daba jaqaaqleeya walaa habro xuno urayo qurunoo dhar qurun badan xirano waxa arkay qorax dhidid ka keento dhaha walaahi bilaa gabdhaha habar gudir baa shee qaalo dhanka aad gabdhaha habar gudir dawladdu waa inay soo qabataa dadka dagaalka hurinaayo farci ka weere waxa lagu heystaa yaani xaqabil ugu hadashay justice sid cali waa dambiile dhex ayaa la dhahay laakiin ma aha ina qabiil dhan aal wax la sii kishay anyway sid cali ugu dambeyn ehelkiisa waxay aqbaleen in loo hoggaansamo xukunka dilka ah in loo dhaqaaqo dawladda ee fulis markii hore ehelka waa diidanayeen way ka soo horjeedeen way is lugsanayeen laakiin hadda boqolkiiba boqol waxay aqbaleen in sid cali la toogto markaasina dawladda hadalkeeda waxba ka soo xilin taasi marka taasi waxay halis ku taasi sid cali waxayna gud ku rideysaa sid cali waxayna fududeynaysaa xukunka marba hadii ehelkiis dhiibaan sid cali waxa u dhiman kaliya in tirka la geeyo saadiin sheegana goob cusub la diyaarinayo sid cali mar la toogalaha
لكن قاب الصب أيال ديارنا يا أو ضدك الوجود توجن دانو أو ماشي سكول بلسي ولا جاب بدري تزعل التاسع دي بقولي جالس مرك مالك استول لكن معني دي الكمرة اللي فريلا وعلى داوتين إيه الكسيد علي وأكو أنا أيقول له وحن أقبلنا النتيجة ده دي الكاسنا وأقول لها دوردو حبيبي قام بس أيان هو كان سمينا مرك مقالك نستيقول مقالك أي صورة عدوني فكرك أكو متين شاله فكرك جرائد أو كسابسن arintii ma taqaana waxa waye gabadhii allah uu naxariistay la dhigi jiray lul abd al-asis ilaahay jannadii ha ka waraabiyo ilaahay jannadii ha ka waraabiyo marti la jecel yahay allah ka dhigo gabadhaas arintii ayaan ma aragtay shirkan jaraa'id ka qabanayna anagoo ah eelada ninka la yiraahdo sayid cali macalin daawud eeladiisa anagoo ah waxaan halkan shirka jaraa'id ugu qabanay markaan aragnay arimo ma taqaana ka hadlaya ma aragtay meediyaha dadka youtube leedahay ay dardaraayaan anaguna aan dhibsanay qaraabada waxna dhaxsadeena ay dhibsadeen markaan aragnay la ajligeed aan waxaan u qabanay shirka jaraa'id oo qabanay waxaan uga hadlaynaa waxa miidiyaha ka hadlaya oo anagu wax shaqo ku lahayn oo cid nagu metashaaysan jirin ee dad ayagu inay anaga ama sumcadeeda ku dilaan ama cidii waxna la dhaxsadaan isku kaanyo diraan uga soo hadla miidiyaha markaan aragnay waxaan rabnaa inaan mataqaana cadeyno inaan wax lagu kulahayn qof aan dirsana ma jirto qof aan dirsan doonaana ma jirto waxaan meelshi aan isku ogeyn anaga iyo tolku oo ma aragtay qabiilka aan ma aragtay wax taxsiya uga soo qayb galnay meelshi maanta arintaas bilaabatay iyo maanta inta ka dhaxayda waxaan u maleynayaa wax afkayaga ka baxay oo ma aragtay qaladaad oo inaysan jirin ama aysan sugnayn waxaan cadeynaynaa hadaan nahay ehelada ninka la yiraahdo sayid cali macalin daawud walaalaheen dhibkuna kala gaaray inaanan wax xumaan u qabin inaanan u qabi doonin inaan u taaganahay wax allaale wixii walaal ku qanco oo maaragtay dhaqana oo maaragtay walaalnima oo awalba dadku wuxuu u qaybsan jiray hadda waqtigan inay soo gaarto ilaahay iskala qadartaan annaguna uguma talagelin raa cabdicasiisna uguma talagelin waqtigan inay soo gaarto waa laga dhaqmi jiray waa dhiman jireen waa maaragtay qadar waa dhici jirtay waana laga heshii jiray tolku waxaa kaloo weheliya waxa dhacdadan dhacday oo naga dhex dhacday waa la xali karaa waxaa geli karaa saleeban iyo shiqaala geli kara oo iska arki kara habar gidin iyo shiqaala iska arki kara intaasna waxaan u la siinanahay dadka muslimka oo helo xalka aan u la siinanahay wasalaamu calaykum waraxmatullah maanta oo ay taariikhdu tahay 24 bisha 9aad 2024 waxaan halkan u nimid oo na keenay dib magaalada ka jiro oo annaga qas ahaan noqoseeyo oo aan u adkayso weynay marka intaas aragnay ayaan waxaan rabnaa inaan cadeyno dadka oo ka dhashay Sid Cali waa dad diin loo yaqaan dacwadana yaqaano sida dadka loo kala baxana yaqaano laakiin maahan inuu qof intuu istaago u yiraahdo aniga cidaasan ka dhashay saasan yeela mana dhici kartaa in qof annaga naga dhashay oo ra Sid Cali oo Umar tahad gudub ku sameeyay dadka wuxuu og yahay in ay jaanno iyo naar jirto qofkii warka ah uu gaaro oo warkaas uu ku xumaado in lagu naar galay qabaailka Soomaaliya tixgelinaa dhaxtaala dad wax waa iska geli karaan labadii dirirta laba xalisa Ilaahay u sameeyay halku waa jira oo qof walba way xalisa marka anagu taas baan u dulqaadan weynay oo maanta meeshaan na keentay waxaan leenahay ka waantoobaan dadka inay matalaan isku dayayaan haddaad rabto howl inaad qabato adigu qabso howl laakiin hana matalin baan hanagu matalin wixii kalean u jeedaa anagu waa naqaanaa cidaan ka warsanaynana ma jirto wasalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waa in salaam asxaabteyda dhammaan meelba joogtaan waa in salaamayaa ree tiktok asxaabteyda dhammaan meel walba aad igala socotaan asalaamualeykum calaykum video ayaan shalay sameeyey oo uga hadlayo labadii wiil ee Habargidir xaqdarada midna xaqdarada lagu toogtay midna hadda adduunkii dhan macnaha isla kaceen oo nacab gooni macnaha aan leeyahay Habargidir nima laga urnaa aan leeyahy macnaha aan soo duubay macnaha markaas saas leh waxaa waaye weligeeda toogasho iyo dad la toogan jiray la xukumi jiray oo dad dembigeli jireen macnaha wiil oo gabadhiisa dhib u geysta ama qof dumar dhib u geysta macnaha Habargidir uguma horeyn waa laga horreeyey
سومالنا وحسمس فلك أدونك مل بوكدعة فلك ويل كان سيد علي محلو بمبوني أيان دو معناه وحلق أورنا ده نعبه برجدلا أيان أساس أيوك سقط ومضي أدونكم مضي وحيك سقريان أعوذ بكلمات الله وحاقوقات والله بالله تلا وحاقوقات هاي برجدير أدونك رأي نعذوك ويا لكن مد إيقا قرعاو مد إيقا قرعاو هاي برجدير سومالي أدونك أيضا أوهرس أيضا باقي نقنا إن شاء الله تعالى وايو قف كمركو عذو لي ياي وبالليبانا وكوف الحب وياه برجدير ما لنت أدونك بلا إلا ما أنت عذو لي ياي سومالي يقدر عذو كتا أدونك يقدر عذو كيا لكن ويكسي دامه يكمنا قصته الحمد لله رب العالمين وضد إله ودلي واي كرتي شرف هيبت ددنيمو قف ضد نحن نحن لاكر هيبت الشرف يعزل نحن لاكر سومال تاس مرقاتك تجلع جرير dad ka maanta inta la dhaxday lagu dhaxno la karo oo ugu dadka hadda cadawgu ku eebar gidir oo maanta ma wax meel ka taagan oo abaab dhahay waa dadka shuruun shurti ahaayo daciifinta ahaayeen oo habar gidir jabkeed iyo kabtada hoostada ku noolay waa inshaalla ay dhaqaaleeyneysa way wax maanta u booboda marka waxa idin leeyahay saad doontii ii qaataani saad doontii u fasirt aniga habar gidir waa jacal abtiyaashe waa ilaahay iga dhali subhanahu wa ta'ala hooyadii macana ka dhalatay mar marbana waa u hadla waa taageera hadda iga baani cata وتغير واي هويدي مكاراي هويدا مر علم وغركتا ادك ودينا اديكا كودينا اديك داوناي يو يو حجسن وماي فيروني ادك ولاد اديكا ها اديكا منا هويدا مكاري كرتا ماي انا هويدي معان ميل او مهر ادونكا او جعلاي ددكيدنا اي اهلكيدنا اي خراودنا ادونكا او جعلاي واي عباده واي عباده واي واي مانتا ور قدر وا لا غردنا ظلم اي لو غاستا مانتا adduun ku dhana cadaw ku way markii inaan garab istaag abtiyaashi oo u heeliya oo u hadla wajiga aan banaa ku keenna sharaf iyo cis iyo karama ii tah iyo weynaashi ilaahay agta u dhawaana way waay hooyada hadda hooyada aan macna ahlkeed ah xariirsid oo difaacad janaa ku heeliya ajir fahmi marka aniga nin walba igu xun habar walba igu xun oday walba igu xun daciif walba igu xun shuruun shuur kasto igu xun waxa idin leeyahay aan naftiin gadaal u laqa wax la iga qaada male een habar gidir wax laga qaada male macnaha een wiilasha cadaal darada lagu heestana cadaalad maalmo bay imaanaysa insha Allah taala habar gidiray habar gidiray meel adduunka habar gidir war habar gidir waa dad sharaf iyo karaam ilaahay ka dhali way oo geesiyaal oo Soomaali maanta ayaga hormud weh wallahi waxaan idin sheegay habar gidir meel ay ka maqantaa nuur male haddii iga qor habar gidir meel ay ka maqantaa nuur male Soomaalina habar gidir ku dhex jirkeeda ay Soomaali ku tahay taas ogaada caaw marka ni walbo waxa qabta gadaal u laq cid wax ka qaadays ama cid wax ka bedelays mal waliga xaasid ahow waliga nacab iyo da iyo toqonima ku jir cid wax ka qaadays mal adina dhikar ku dilo u dhimanays bas adina sokor ku dhaca adina dhikar ku dhaca habar gidir happiness waa iska faraxsan tahay happiness adduunkaasi kala shabinaysa fiiriya adduunka dhaqaale ayda u horeyso awoodda ayda u horeyso siyaasadda ayda u horeyso maasanta walaalkay tacsidan waan kaa gudoomay maxkamada horta isma filin ma filayn in maxkamada maanta in lagu kala kici doono oo maalin kale la isku soo noqona ma filayn maanka kale waxa aan isku noqoneyn ama aan sugeyn waxay ahayd school blue in la isku tago marka ma yeesa dhicin ninkii meesha la soo istaajiyay maanta anay wadaa dambi galo oo wili oo isugay tiir oo isugayo yaa dambi xataa dambigu waa kala fidiyo sama yaani ninkan wuxuu geystay dilwa dilki dartiisa adigaan toogasho lagu geysan hadii la dhaho todoba been ma aha todoba dhaara isku dhufan lahaa ma fahantay marka ninkan dhaaraa la wuu dhaartay waa istifaaci laakin dambigu wuu ku cajiyaa kiisku wuu ku cajiyaa kartinimada inta ku baxay basiin ku soo gatay oo qol oo ku bilbilo even hadduu museer xataa alaabta muxuu uga bilaaban waa qolka cunugta yarta muxuu uga bilaaban ma fahantay laakin isma dhahayn anaga maxkamada maanta waa lagu kala kaca maxkamada maanta waa dhaliilna ninkan waa loo jeeda dambigiisa uu cajiyahay qof oo wuxuu ahaa oo istifaacay difaaciisa in la dhageysto ma aha ninkan dambigu wuu galay wuu ku cajiyaa inaad maanta waxaan u cadaatay meel cadaalad loo doono karo inay maxkamadaha dalkeenu yihiin midda gobolka midda sare iyo midda raxfaankaba dhammaantood waa hambalaynayaa madaxda qarankana waa hambalaynayaa gaasku muxuu ka qabtaa horta siisaba waxbuu gubaa waxbuu hallayaa maan wax miyuu hagaajiyaa asalaamu calaykum mudane madaxweyne waqtigaa waxaan rajaynayaa inuu meel dhexa uu marayo marka si ay dadku ay kuu xasuusnaadaan waxaan rajaynayaa ninkaas inaadan xabsiga uga dhex tegin sida uu dhaqsiyaha badanne aada u toogato gabar heenaasa qaaday ninkeedi gubtay hadda jar meediyana looma soo bandhigin waayo hoosa la iskaaga dhaqay marka waxyaabaha soo kale haddii hoos loo dhaqi lahay oo kee iska ahaleed maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta fadhigii labaad ka yeelatay eeday sare sayid cali macalin daa'uud oo ah nin lagu soo eedeeyey inuu gubay xaaskiisii luul cabdicasiis oo ahayd hooyo xaamila ah islamarkaana lix caruur ah ifka kaga tagtay
gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf oo fadhiga maanta soo xiray ayaa ku dhawaaqay in Sayid Cali lagu helay dhammaan dambiyadii lagu soo eedeeyay. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqay in la daba kacay ama maxkamadda sare ee dalka ay ku raacday go'aannadii hore ugu dhacay Sayid Cali ee ahaa dilka toogashada ahaa. Tani waxay ka dhigan tahay inuu soo furmay ama soo xirmay guud ahaan albaabadii racfaanada, mana jiri doono racfaan dambe oo Sayid Cali u qaadan doono iyada oo sida qorshuhu yahay tiirka lagay doono haddii uusan cafin aabaha dhala Luul oo keliya maanta ay u furan tahay in isagu uu cafi karo. Dhinaca kale, ehelada hooyo Luul oo ah hooyada ku dhimatay sababta Sayid Cali ayaa soo dhaweeyay go'aanka maxkamaddu maanta ay ritay. Haddaba shacabka caasimaddu sidee u arkaan go'aanka ugu dambeeyey ee looga dhawaaqay maxkamadda sare ee dalka, kaasi oo laga gaaray eedaysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo sameeyey tilaabo ay ka argagaxeen dadka Soomaaliyeed, taasi oo ahayd inuu gubaxaaskiisii oo weliba xaamilo ahayd? In laga guda xaqiya si fiican baan u arkaa, cadaalad baan u arkaa, waa fiican tahay in la dilo qofkii qof dilo, in la dilo waa ku raacsana. Salaam. May qofkii qof dilo inaysa cadaalad ahayn ma jirto. Qof gaas soo qaato asagu wax gubay oo xaaskiisii uur la gubay, gaasku muxuu iska qabtaa horta siisaba, waxbuu gubaa waxbuu hallayaa maan, wax miyuu hagaajiyaa? Asalaamu calaykum. Anaga ka raali ahaantayda aan qabaa waxay tahay meeshii in ay ka baxday oday dhaqameed oo ka baxay meeshaas, marka waxaa ku nabad helayo, laakiin ay ka sii dhiman tahay. Horta gabdhihii waxay ba heleen, nabaday ba heleen oo ninkooda ka cabsamayaan oo ninka dilay gabadhii lagu eedeeyay amba lagu wixiyahay in la yiraahdo waa waddada soo marahay taagan tahay. Laakiin ununka dhallinyaradaynan ee shalaya ugu dambeysa cunug masaakiina oo ciyaal xaafadda ah, wiilka hadda kolley falka ugu yimidna sida hadda dadka xaafadda, aniga ma joogin laakiin dadka xaafadda maslaxeen iyo oo u socdaa la yiri, talagalna hadda kama ahayn in wax dilo, kama ahayn sida hadda aan dadka aan soo xiraasaday. Taasuna dowladda ayaaga fara dheer oo ogaa doonta insha allahu tacaala. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay in ay dowladduna ay u soo jeesato Sayid Cali qabiil kuma dhegin, Luul aabaheeda u istaagay, dhiiggana aabaheeda iska leh, haddana uu dhihi kara waa cafiyey, ilaahay kusoo dejiyo waa cafiyey uu yiraahdo, tolan ka hadli karin oo qof kale ka hadli kartaan jirin. Laakiin dhiigga tol iskama leh, waxaa iska leh ruuxi dhalay amba ruuxi la dhashay. Loomana baano in dowladdaa tiri ama maxkamadaa tiri ma ahayne Luul Cabdicaziis, allah u naxariisto, shalay Sayid Cali waxaa waxsiiyey Cabdilcaziiz aasiiyey gabadha farta ka saaray. Waxaa loo baahnaa hadday gabadha ay isqabtaan ragga hinaas waa qaada. Haddaba waxaa jira in gabar hinaasa qaaday ninkeedii gubtay hadda jira meediyana looma soo bandhigin, waayo hoosaa la iskaaga dhaqay. Marka waxyaabaha soo kale haddii hoosa loo dhaqi lahay okay iska ahaleed, laakiin allah u naxariisto. Wax kastana waxay u dhexaysaa xaajadaas waxay kusoo dhammaan kartaa adooga gabarta dhalay iyo adooga wiilka dhalay. Maxkamadda go'aankeeda waxay ku dhammaa habe labadii aabe hadday go'aan gaaraan, maxkamadda dilaa ku xukumee hela dila dhihime. Marka maxkamaddu iyadu waxay iyadaa noogale aqoonti iyadaa wax kasta noogale, maxkamadda go'aankay gaartay waa mid aan u idmannay, waa mid aan waddanka hadda gudihiisa doorasho loogu qabanayo. Waddanka bannaanka waxaa lagu soo doortay ninka la yiraahdo Cabdiqaasim Cabdullaahi Yuusuf Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ku qabtay doorasho waddankan gudihiis, wixii ka dambeeyna waa ku socotaa, waxayna uga timid keliya in waddanka oo yeeshay maxkamada yeeshay qof kastana xuquuq ay leedahay, adiga wariyaane aan laguga xadgudbi karin xuquuq aad leedahay. Qof kasta oo isku daygeedu uu ahaa inay cadaaladda baal marsiiso, ay dadka Soomaaliyeed ay ku qasbaan inay cadaaladooda gacmaha ku raadsadaan. Maanta waxaa noo caddaatay meel cadaalad loo doono karo inay maxkamadaha dalkeenu yihiin, midda gobolka, midda sare iyo midda raxfaankaba, dhammaantood waa hambalaynayaa, madaxda qarankana waa hambalaynayaa. Laakiin halkan waxaa codsuga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo leh saxiixa ugu dambeeyo ee qofka tiirka lagu geynayo. Mudane madaxweyne, waqtigaaga waxaan rajaynayaa inuu meel dhexa uu marayo, marka si ay dadku ay kuu xasuusnaadaan waxaan rajaynayaa ninkaas inaadan xabsiga uga dhex tiginay sida uu dhaqsiyaha badanne aad u toogato.
أسيجنا إلى دمبي جيس أو كل عفو ما دام أو قصاصتي الذي سوري وحي كنت عورا يا إن إيسلان صحاين أو كنت أوسن جيسا فلاريت أسكور إيه الذي سوحانا فلا كل شيء هيليا إنه عدالة أو مرة هاو هيلنينا إنه كون كان كوسي نولادو أسيغو غانكو ديغلي إيه وليبا غانكو ديغلو وكالدرين هاي ميد أرحان درن أو حاس كيسي يعنقي عالوسو كو وديبو سي آن هوري لو أرق آن لو مغانو جيغي سوماليد آن كردعين أما ودوني دو نمبا آن كردعين ودلي هاو هيلنينا حتى اسكو ديدان هاو هيلسان هيلة داس مصور قلي دونتو حاسوسنا دهنا قبل ويدنا لشين وادشين وانا دالي دون تان كل محكمة ده هدي أي سوق من قبل سعرين تاس أو إن هاد اللوس ودي اللو حلاي وحنا لا هاد قف كي قف دلي إلى هبا نشجع إن مارت إيش هاد دال كورة إن لمرسيو شرع الإسلام كلا مرسيو هل دي سؤال غاب ضاد أهنا يسمون كوكو عدين تم بيجلوس والله هذا يو وحمل كوه يعني وحل رأي إن مرة ركينا عدين ما كنا نو ما أنا إيش هاد إن لكن واحد نسقعده ومرت إيش يعني إن مرة لصار صاروا أنا ومقر